warqadii rasmiga ahayd ee ka soo baxday golaha midowga murashaxiinta idin soo saaray mowqifka ay wixii arrimaha socda ee doorashooyinka iyo dadaalada socda iyo fadhiyada iyo shirarka ka soo baxay annaga nagu aadano midkaas waa rasmiga ah. Waxaan rabaa marka inaan sheego muhiimaddu waxay tahay in annagu aan usoo taagnay muddo dheer in dalkaani doorasho rasmi ah oo xor ah oo xalaal oo cadaalad inay ka dhacdo. Doorashadaasi marbay meel ay soo taagneeday maanta meeshaanay joogtaa. Waxa aan diidannahay waxa waaye wuxuu inay caddaadaan rabnaa. Waxaa soo socda in la garanaayo, ergadayaa soo xulaaya in la garanaayo, cidda ay ergada u taagan tahay matalaysa in la garanaayo, maadaama golaha shacabka la yiri weli Soomaaliya kama ayan bixin 4.5 beelaha ayuu matalaa, in beeluhu ay fursad u helaan si saxa ay ugu tartami karaan kuraastii ee aanay u ekaanin magacaabis, nin magacaabayo qof magacaabay aanay u ekaan shakiga in laga bixiyaan rabnaa ay caddaato. Oday dhaqan haddii la yidhaahdo oday dhaqan waa magac guud, waa badan yahay, laakiin dadka Soomaaliyeed wax la garanaayo hadda ka hor soo shaqeeyey la og yahay waa 135, wixii dhintay waa la bedelay, horaa loo bedelay, haddana wixii dhinto kale waa la bedeli doona. Kii isagu diido anigu doorasho ka qayb geli maayo yiraa saa xor ah bedelkiisaa la keenayaa, laakiin in aanay wuxuu aanay yeelan karin maadaama dad aada u fara badan ay doorashada ay ku mashquulsan yihiin ay gacanta ku hayaan, dadkaas gacanta ku hayaahay waxay siday rabaan u leexleexi karaan inaanu noqon, hadday guddi tahay, hadday dowlad goboleed tahay, waxay leexleexi karaan inay noqon wax ummadda Soomaaliyeed dhan wada eeganayso oo wixii la isku ogaay maaha waxaan beri ay dhihi karto, waayo ujeedadeenu marka wuxuu inay caddaadaan ay waadix ahaadaan ayaan rabnaa. Kow, doorashadan waa doorasho dadban dibi u soo dhacday, sidaa bayaan ku cad laba jeero waqti la qabtay, marna 2 bilood la yiri marna taariikhiya la qabtay ayay dib u soo dhacday. Hadda inaanay dib u sii dhicinaan rabnaa ma aha dacwadeenu, maxay dib ugu dhacday maaha, waaba dhacdayba, laakiin haddaan rabnaa inaanay dib u sii dhicin oo la sheego maalin hebelay saas waxaasi dhacayaan, maalintii la sheegana inay dhacaanaan rabnaa, waana dhici kartaa han qabnaa oo asbaab aanay u dhici karin oo waaweyn oo la garanayo. Hadday yimaadeen waa loo wada joogay, laakiin qorshaha inuu cad yahay oo ay doorashadu waqtigeedii ay ku dhacdo iyadana waa rabnaa. Waxaa intaas dheer, doorashadu waa doorasho dadban, culayska in laga yareeyo, waxaa in la fududeeyaan rabnaa oo aan aada loo cuslaynin oo dadka aan lagu dhibin. Dalka duruufo gaar uu ku jiraa, dadka Soomaaliyeed duruufo gaar ay ku jiraan, niman dhib badan oo maxaan ku rahaa nabadiid ah dalkii muxuu ahaay iyo amnigiisii iyo wixii dhan culaysku ah, annagu inaanan culays kale aanan sii saarin, wax hadda aanan la garanayn qiimaha weyn oo maxaan ku yidhaahdaa ay doorashadu kusoo kordhinayaan, laakiin la garanayo culayska ay kusoo kordhinayaan. Dalka doorashada ka dhacaysaahe kuraasta beelaha lagu masalaayo meelaha ay ka dhacayaan waa la wada ogyahay, meel dad deegaankaas dadkii joogay keliya maaha wax codaynay, deegaano fogfog dadka imaanaya codaynay, kuwaa lasoo qaadayaa diyaarada soo raacayo, deegaanka lagu codaynay aan guryo ku lahayn ee degayo ee muddo ku noolaanayo, waxaasoo dhan waa kharash, haddana in qarashka lasi dul saaro ma rabno. Baaritaan aan la garanayn, ninkii shalay xildhibaanka ahay ee hore inta loo soo baaray muddo 4 sano xilka soo hayay, haddana maanta maxaa loo sii baaraa oo haddana loo yiraahdo sharci xasaanad ahaa 4 sano xilka soo hayay? Dabcan ka cusub waxaan dhahnay hal la baaro, halba abnabo waa qodob erga 100 qofood ah oo awalba annagu aan qabnay 100 kan muhiim ma ahayn, laakiin dee ragaa uun inay kala heshiis waa lagu qoray, maadaama heshiisida lagu qoray wixii heshiisida lagu qoray in la aqbalo uun moogiya awalna inay muhiim ahayd umaanaan arkaynin, haddana waa la sii cusleeyayo ayagiiyaa la yar baaritaan loo diro, waxa laga baarayana lama yaqaan. Waxaan rabnaa waxa laga baaray in la yaqaano, waxaas qofkii ku caddaato caddayma loo helo dembiile ah yaan la soo dhaweynin. Maxkamadaha hore u xukuntay xukunku waa yaalla, waa qoran yahay, waa la garan karaa, doodka ma taagnaan karto. Argagixisuu fal kulaha maalin hebelow meel hebel qarxiyay, maalin hebelow muxuu ahay qof hebel meel hebel ka qayb galay, maalin hebelow kooxdaas magaceeda ku hadlay, waa la garanaya, waa la sheego. Laakiin in dadka Soomaaliyeed lagu maalin walba ninkii la rabo la diidan yahay in buraash la mariyo,
أول جراد وأرجع حس يو محوهاي ودمبيرة أن لجرني حكم دعوى وحن كلين أنت ضدك محكمة ذا ميراق أركض لتقول جرادو هبل محكمة ذا دعوى كتال ما وليه دمبيرة دمبيرة سيفيل كا دينا كله إن كان دين جرادو دارشد ما لوج الربيع حاوم بعنا وحن إن أي أوبجكتيف هذا عدادان حلبانك مرشح حلبانك كرسي الدونانية كرسي والبسدة حفر شان طبعاً كقفوت أي وضع صعدت مواطنين تا وقبل يويل البلد كرسي بإني صاد دونا توحي مدن تا يا واي إني عدينا ربنا وأنا قفك أسون أقول مقصود ديد دونا مقصود أقراض دونا أصالح إنه أنا مش سوء آدم إيه اللي ديد يا دوق يا بورجيس كجوب إنه شروطي يا دوق يا ونظيف يا إني كرسي إنه صاد دون تار ربنا ده كسر ماريد وحن أشيلنا النجا ميدوغا مرشحين توحان وتاغناي مر والبا ومبدئيا او تاغناي دلكان ديمقراطي ديس ان لا ايراني ددك سوماليات حقوقدود ان لا ايراني وحا او حق اوليه قف مواطنك وحا اي حق اوليه جماعه اهان مرك هذا لا عيمي او لا يربال هبل هدي شري ان سومرني ميل اودغو وخ مغعابو مالنتي كلا ان سومرني اودغي oo odayaasha kale ee maxan ku yiraahdaay ee kaashanaya beesha hasoo xulaano dadkii si aanu hal qof wixii ugu takrifarin oo sidoo rabo aanu uga yeelin qof aamin ma jira nidaam aamin ah jiro nidaamka inaan aamin ka dhigno oo nidaam lagu kalsoonaan karo aan ka dhigno waa ay muhiimada ugu weyn oo aan anagu u taaganahay waan u taagnaanayna shalay wixii aan diidnay oo haddii aad ku rusimo haddii aad sharci darro هذا قاب درك على أو محن كورا ذا حلقوم المراقيه ما أنت نودي دينا برين ودي دون عديت ما ولا عليهن مدرشة كلن كذي أي قبضان هي وضد أي دورشين كوضان أي جمسين وضان دوت الدعوة كم قام لكن سيدا إنه هو ذي أنا ربنا إن ترك لهان وأنا مدة عدى عن سو جديدينه أو وحي شرع عن كقبل دورشدو هدي أناي توصلين لبيكيني، وأنا سيد الله شعري لبك كم أنا قلنا ويا أرجن من أولنا سومالي دور شحماتو ويا أرجن من أولنا درس كنا ما توه حكت دعي دلك دبي عده هنا له تقال هذا سكاي كصباح أو أفغانستان إيو ليبيا إيو العراق إيو كل أي كمديين ما توه حكت دعي يحارد أي كسوريين أو أي أصابته دور ششري حماتي دور شد يعني نجح حمانن هري نجح حمانن وضع أقران كسعني ذاتك الصوماليات هاللون نقلادو حالينا هاي قراها حالينا هاي مدشو هاون نقلوناتو هده قيستو لواقع ذاتك الصوماليات هذه أداء ما سنتين.